Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa xariga ka jaray goob cusub oo lagu kordhinayo xarunta dambibaarista ee CID ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay qaybtan lagu kordhinayo xarunta CID. Waxay arrin aad iyo aad u muhiim ah, guud ahaan waaxda iyo booliska Soomaaliyeed, in ahmiyad weyn la siiyo la dagaalanka dunuubta, la dagaalanka dambiyada. Maanta waxay nagu soo kordhay waxaan dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahaan jirin meel aan kasoo gelin. Waxaynu maalin walba maqlaynaa wiil yar baa la qabsaday iyo inan yar baa la qabsaday. Waxa runtii ee dhaqanka Soomaaliyeed kuma jiri jirin inaan la faraxmeeyana waxay ahaan jirtay waxyaabaha la isku dilo, laakiin hadda waxay noqotay wax iska caadi. Waxaynu u baahannahay markaas hoteelada ceebka weyni ma jirta, hoteeladani ee dambiyada aynu ka hadlaynaa ka dhacaan. La yaab malaynu dambigu ka dhaca bannaanka, weligeedba wax dhici jira weeye. Laakiin hoteel xamar ku yaalla oo aynu garanayno in la yidhaah dembi noocaasaa ka dhacay ceebka weyni ma jirto. Qaranimadeenna iyo dadnimadeenna iyo mas-uuliyaddeenna hayno intaba waxay ku tahay. Marka yacni waxaan rabnaa hay-adda wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay iska kaashadaan hoteelada qaarkood. Ahmiyadda ay leedahay in qofka farihiisa, indhihiisa iyo wejigiisa la diiwaan geliyo si loo kala saaro dadka kala duwan ee eedeysanayaasha u noqonaya maxkamadaha iyo garsoorka Soomaaliya. Waa ogtihiin oo waddanka Soomaaliya waxaa ka jira isku dhexyaac badan oo la xiriirsan xagga informationka, maxaa yeelay waddankan muddu ku jiray dagaalo sokeeye, mamarigii iyo wixii loogu talagalay dadka lagu keedin jirayna si fiican uma keedsamin. Marka qofkii wuxuu yeelan karaa magacyo kala duwan, siyaalo kala duwan buu wax u farsamayn karaa. Waxa kaliya oo lagu xallin karo waxa weeye in la helo database dadka dambiilayaasha laga qabto dalka, in laga qabto. Sida kaliya looga qaban karaana waxa weeye qofkaas oo aanu farihiisa hayno oo aanu farihiisa qabanno oo database ku jira, oo markaas ama xabsiga ku jira ama dibadda ha joogeen, mar hadduu uu soo galo halkaas ayay shaki ku jirin in muxuu ahaa uusan dhibaatan ka dambe uusan geysan. Cabdiraxmaan Xasan, Dacis Haykal, Raadiyo iyo Telefishiti, magaalada Muqdisho.